xisbiga mucaaradka wadani ayaa maanta u soo gabagabowday maalintii ololaha doorashada. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi mucaaradka wadani ayaa waxay kala qayb galeen dadka degan tuulooyinka Malowle iyo Xareed ololaha doorashada, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa isuduwihii hore ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka degan tuulooyinka Malowle iyo Xareed oo iyagu sheegay inay taageersan yihiin xisbigaasi mucaaradka wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa halkan maanta waxaan kaga hadlayaa anigoo ka tirsan xisbiga wadani, ula codeynaya codkaygana siinaya wadani. Maanta waxaanu joognaa halkan oo xaflad ku qabsananaa oo maalintii ugu dambeysay tahay, maalintii ugu dambeysana ay tahay Xareed. Bijaabinaynaa maanta wadani oo codkayga siinayna oo raacaynaa bal inuu isaguna sidaa noo dhaamo. Halkani waa halkan ku dhashay, waana aragtaan maanta gebi waa wadani, xisbigii xafiiskiisi waa kaa calanku ku yaallo, waa arkaysaan waa wadani. Arrinkaasuu dhammaaday guushiina waynu helnay, ballanqaadkaygana waanu oofinaynaa reer Malowle sida ha ogaadaan. Laba cisho horaan idinku soo marnay, maanta guushii baa inoo dhow. Wax alla wixii deegaanka dayacan oo dhan wax badan baanu ballan qaadanaa, ilaah waxaanugu beeneyn baanu leenahay. Guushii waa dhowdahay, codkiinu waa isbeddelka raaca, waa wadani. 13 Noofambar waa wadani. Muuse Bixin adeerkay waxaan leeyahay, ku caay mayno kuna habaari mayno oo in lagama godid cod kuma siinayno, laakiin kuwa ku garab jooga raggii ragaha waa iska dirtay. Anaa ka mid ahaa oo gadab kuu galay oo madaxtooda kowdii habeenima ka hadlay adiga dartaa, maansooro 5,000 oo qof joogna ka hadlay. Kuwa maanta kula jooga waxba kuma tarayaan, waxba kuma tarayaan. Nin wale wuxuu kaa sugaya haddaa xusbiga kursiga Ilaahay ku siiyaanad kursi siiso, waxaanan hubaa inaanad kuraasi kuwaa siinayn. Markaan Muuse tayaan ku aqaano kuwa maanta ku ag jooga ee dadka kugu diree kule madaaficdu rida yaqaana Muuse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa tuulada Xareed oo ka tirsan degmada Faraweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafiiska xisbiga wadani sida wanaagsan ee u soo baxay. Waxaynu u baahannahay isbeddel inoo dhaama xisbigii hore ee waxaan ku yidhi aan waxba inoo qaban ee fadhiidka ahaa ee kulmiye. Waxaynu ku beddelaynaana waxa weeyaan wadani. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.